ان اصحابته واد وجيدان بقردان سدو كلا وا حافظ القران قرانك ايدي وحفظتي ان بلكورن قرانك وا حفظتي ما شاء الله القران كله مره دمي الحمد لله ان قميصك عيساكد مخي كو كلا دوين والله ساكد له هرتو حوا هي وا دمرك استرناشتودا قميصك لو ارق شرفتودا اي مركا فرقيا سا ودخيو ساكوي كر دمرك با وحا واي ولا يسا او قرخيا daawadayaal waxa ila joogto boqorada durdur meedii najma isneela oo maanta labis mucjiso la soo bandhigayso soo dhaw waan dhaw walaa daawadayaashaad qiimo badan waxa waay maanta isteelku waa kala waxa khamiis aan laga wataa maanteen khamiiskii ugu shidnaaya walaa marka waxa maadaama lagu soo dhawdaa munaasabadii weelada ciida haye marka waxa waay il khamiisada waxa uu leeyahay waxa uu baa khayrta khamiisada ku iidan maanta wax qiimo badan saga ma laho waan gartay raqiisna waa raqiisla waay dhamaato ha lagu yeeyo designer maanta ciid ku fulbado ku tukado bis waaya ku dhan dhisaankiisa u saxay aniga waa maanta luuq igeliso khamiiska aad wadato aan ku maleena wadaad weyn oo caalim ah ma laga yaabaa adiga xigtaa inaad ku damaashaato maanta ciid khamiiska of course maxaad idaayo waxa warabaa la maanta ciid khamiis la ku tukado warabaa ilaahay il gaarsiyo marka waxa waa khamiiska asaga ugu sharaf iyo karaamo iyo qiimo badan qof walba xirtana waxa dareemayaa oo karaamo dad kale leeyo dareemayaa marka waxa waa daawadaan shil adiga kartu waxa ku ciid doonti maanta maadaama ciid lagu soo een dhalinyarta qaar ma awoodaan inay qamis gashtaan way iskala weeyihiin maxaa leedahay dadka iskala weeyeen qamiska iyo imaamada inay qaataan kuwaasartu waxa waayo wajahi lama heeso waayo dhila kuwaas bantay kalubta wax kale fee aamisada marka waxa loo baahayaa qamistu qamiska sharaf waayo maal salaad ciid ah salaad jumcada oo kale to salaadaha aad ku fadliga bada waayo qamis lagu tukado wax ka ajir badan haa yaraatay ma laho marka aniga xataa laftirkayga inaan ku tukado u baahanaa adigana ka soo tagay een asxaabtu waad u jeedaan boqoradan sidoo kale waa xaafid alquraan quraanka aaday u xifdisay een balka waran quraanka waa xifdisay ma sha Allah alquraanka lagu maraa dhameeyay alxamdulillah een qamiska isaakad maxay ku kala duwayeen walaa saakada la horto waxa waayay waa dumarka isturnaashtooda qamiska la warag jirftooda marka farqiga saa u dhaxeeyo saakoy kar dumarka baa waxa waayay walaajisa oo qurxiya qamiska la waxa waayay ee ragga waxa waayay isturnaashtooda waayagale farqiga saa u dhaxeeyo qof walba qamiska uu tuu dareemaya ilaa dadka qiimo dheeriya waan gartay in boqorada waxa lagu ugu barta adiga xarake iyo isteel iyo adigoo maalin ba dhar cusub ku labisaneysa maanta aniga way iga yaabay marka arkay adigoo qamis shidan wadato waa yaabay kayla maxaa marka een kugu dhali inaad qamiskan xiran bacil gelin waxa waa rag rag dhalinyarta biis dhalinyarta aad u baraarujinaya baraarujuba waa dareemaysaa adiga marka dhalinyarta waxa ugu baraarujinaya qamiskan isbacna ugu libistaan u xirtaan maadaama quruxdooda iyo sharaftooda banaa ka soo saareyso taas waa marka aniga waxa waa fariin aad diray waa waliba dhalinyarta Soomaali ku socota waa haye waan gartay een sidoo kale inta waxa joog Usmaan Sidbeen Diamond oo asagana een laaciwinta kamid ah khamiis ayuu asagana Soomaal specialist ah ee xireen ma sha Allah kal ilaam saxruf badan aad iyo waxaan ku suganahay Soomaal specialist hospital oo ah xarunta lagu xiro ka hadha dheer Bisharo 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 maamisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyay munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayadoo ilkaha hore lagu xirin jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid ah ilkaha tusaale kor oo kale ama hoos oo kale laga dhigay kaliya $80 fursadan ayaa waxa ka faa'iideysan kara dhalinyarada isku jira hablaha iyo wiilasha kuwaas oo jecel inay qurxiyaan afkooda sidoo kale waxa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan hadaba ka faa'iideysi waan fursadan oo yaa lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialty Hospital asxaabta YouTube ilkaha ganaa iga soo xir shaadisa u dheeteen waan kana gani waa idinka soo xir maxaa kala xiraa waa isbitaalka ku yaala xaafada KBB degmada Hoodan ee magaalada Muqdisho inta u dhaxeysa isgoysyada Tarbuunka iyo KBB ama waa wixii intaas i dheer oo macluumaad telefoon barada shaashada kaaga muuqda ka waraninka maxaad ku dhirigelinay wallahi waa kala sharaf hadda asiga aad labadii farka idii dhaxay adiga la shaaray ka wada taas la khamiis oo ka wada marka taas aad cadeyn buu ah Soomaa quruxda iyo waxa khamiiska uu leeyahay waan gar Saciid Suudhow saaxib atashu dhawaay khamiis sano saaxib khamiis xirto shiyaad quruxda badan waa
dadka ugu fiican xirka qamis waaye dadka soomaaliyeed saaxiibadana daawanaya waxa lagahay maalinta lidi subaxda la xidiidka in qamis la xirto qamis lu soo labisto oo salaad dalinyar kulin qamis watan wallaahi wax aada u qurux badan waaye labiskaada isteel ahaan uu susaaraa qamiska shay aada u fiican waa maasha wallaahi gabadhaan ibraahim iyo dhiirgelin utahay dhalin soomaaliyeed waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kumanti kugu soo jabaan maxaad baaq u diraysaa rag kumanti ku dhiiglaa jiro markaad adi wanaag sameynayso xumaankuugu bedelayo garbaash adag kala kulmayso maxaa leedahay dadka dadkaas walaahi dhiirigelin waayo qof walba raayigiis waa u furaya maanteen marka kumantiga laiga soo qurxiya kal ilaabinta kumanti qurxa watal waa wataa inta kaleetana ayagana waxaa leeyahay maasantiina tirkiina ugu dambeyn shacabkaaga maxaad ugu baaqay wallaahi shacabka durur miidiya ku xiran oo lagana daawado dad aada olombiyaag taagana waxaa leenaa wallaa meel walba adduunka joogtaan dalii dibadinta joogto waaydoodanaa waxaa waaye rabadaal kariim ilaah insha allah ciidda farxad halaguuda gaarsiiyo insha allah asxaabta waad u jeedaan boqoradda maanta aaday u kala kacsan tahay waxaan filayaa inaad kumanti wanaagsan aad soo qori doontaan durdur ayaa nagala socoteen catoo sharif najmi isneel saciid diamond kameradii gaduuda waxaan idin lahaa nabadgelyo.